مناسبة دنو هيد ميد بلادن إسلامر كاسينا هنان كيدا دعيتان سوين لوغو سوشيقية يهيد مناسبة ديكو قلين شبينيين طبان أردي أو دميستي حفتيق قرآن كريم كاكو بحدي مركز كالفرقاني مغالي دبروعو إيه سيدي اللباتن أردي ويقونا دميستي تابر لوغو برن أي شرعة دي إسلامكا إسلامر كاسينا سعودي مدو ساقال بلوداهي مناسبة دن أي وحا قوب جوكا ها وركوهر مرين تدن يردي التنمية والدين أردي إيه سيدو كالتو مرتي شرف كالي وعنو غورين تيو مناسبة داسي كهادلي مامولها مركز كالفرقاني مغالا دبرعو أحمد عبد عبد الله يسودو كالتو حبنا كميدا مسوليين تا أوروكو هرمرين تا داني يرادا ياتين مياي أردي يو حبنا كالي كواس او دمان تدبكو ديرادي مهمت دا ألا داي براشد القرآن كي كريمكا يسودو كالتو علمي كشري عادو waxaynu u joognaa laba xafladood oo aynu isku qabannay xafladii dhalinyaradii baranaysay usuusha shariicada islaamka ee sabirka badan iyo dadaalka badan soo muujiyay iyo ardaydii runtii baranaysay quraanka kariimka oo iyaguna waqti dheer soo jeeday maantana aynu doonayno inaynu halkan ugu ducayno aynu halkan u fadhina waxaan doonayaa in yar oo taariikha oo aasaaskii dugsiga al-furqaan aan in yar insha Allah ta'ala halkan idin ka jiraado dugsiga al-furqaan aasaaskiisa koobaad wuxuu ahaa kowdii bishii 3aad 2007 waqtigaas in badan oo halkan fadhida ma jirin maantana qaar quraanka dhameeyay ba laga yaabaa waqtiga inaanay jirin dugsigu wuxuu soo saaray dafcada aad u fara badan oo dafcadan maanta aynu u fadhina ay ku noqonayso dafcadii 9aad ardayda ka qalin jabisa qaybta quraanka dugsiga aasaaskiisii ugu horeeyay waxaan ku furay anigoo kaliya oo macallinka ahaa bifadlillaahi wa ihsaanihi markii dambana heer waxaan u gaarnay ardaydii isaga ka baxday inay maanta macallimiin ka yihiin isaga iyo dugsiyada kale ee magaalada ku yaalada 24 ardayba maanta waxay barteen shariicada islaamka inta la yiraahdo usuulu shariica usuusha shariicada islaamka waa xadiidkii iyo fiqigii iyo siiradii iyo carabiyadii bay barteen waa wax aad u qaaliya weliba intii aanu intaa u dhigaynay aniga iyo macallimiintii kale na caawinaysayba waalidiintii way fadhiyaanay maalin qura hal dollar miyaa laydin weydiiyey kutubta xataa qaar annaga u iibinay masaajidka aanu ugu dhigaynay macnaheedu may ahayn hana lagu ammaano laakiin waxaanu doonaynaa dee dadkayaga iyo caruurtayada inaanu dib wax ugu celinno waraajo farabadan wuxuu leeyahay ummadda ku saabsan iyo sii jiilka soo koraya lagu barbaarin lahaa inay shariicada islaamka kaaga dhawaadaan oo ay sunnihii nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo kitaabka alle subxaana wa tacaala soo dejiyay kaaga dhawaadaan lagaga helo runtii juhuuddiisu way soo socotay ilaa 2019 haddana way inshaallah sii socon doontaa oo wuxuu isku day doonaa mar kastaba bulshada inuu wuxuu arkayo kheyr iyo wanaag usoo gudbiyo dowladan haddana qeyb uu ku lahaa tafiidkeeda lahaa kabo waxaan ahayaa doon islaam muslim axmediya arkaantii tiirakiyo quraa shahaada falay rasuul malag akhriyo janiye amni cadaab amaanaan kuus janiye amni cadaab ku caabdi kaliyahaan cod iyo soomaaliya baan amaanaan kuu sidaa ayaankiigii hadhow umuulna waan arkaa xabaalna waan arkaa wadi iil waan hubaa daraaja shaydu bixi kobi iilka kugu ii rabo maaqaan middaas rabo waxaan ahayaa doon roobiyo lagugu miciid runaanti waa iskuul ka suntan gobolka aynu joogno runtii sheekh axmed saxaane uu dadaalay allah barakeeyo aad baan u boorinayaa sidoo kale waxaan aad u boorinayaa mimbar tan meela tasqiif shabaab oo isla la wadaagayay oo la waday qaybta kale ee aasaasiga run ahaanti dhalinyaro dadaasho weeye runtii waxaa bogaadin aad iyo aada mudan waalidka runtii ku tabcay u baxan horteena fadhiya sharafta iyo nuurka ka muuqday aqoontahay nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi qofka bilaadanka ahi markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane saddexdaa waxaa ka mid ahaa waladu saalixun yadcuu lah qof uu dhalay oo walid saalixa oo waxbaray oo hadhow soo duceeya runaantii waalidka halka fadhiya waxaa u bishaaro ah in maanta aduu dhinto qof walba waa dhimanayaaye uu ka tegayo ubax uu baray qur-aankii oo u soo ducaynayo waana runaantii ta dhiirigelinta iyo hambalyada iyo bogaadinta mudan in mar walba aynu ku tiigsanaado
وقدم بين تي مناسبة دن وحال كاسي شهادو ينكي لغو قدون سيهي أرديدن كالدوان إردميساتي حفتك قرآن كي كريمكا يسيدو كالتو أرديدني كالدوان يغونا دميساتا باركن لغو برناي شريعة دي اسلامكا وخاليد بكيلة ورالكا فغانا رقو حرطاي ستار برعو.